qofki aad dictoorki aad u tegi lahayd buu yahay kii cudurkaaga sababay. Marka kolleydee waa inuu isagii uun dee dhaymadana ku siiya. Dumarnimada sharaftiyo, dadnimadu ku laran tahay, iyo dunidan sameeyo, laga daahay khayrkeed ka dabaalataa badi, door ku yagleeshee, libin hoysa deeqay. Wadnahaygu fariimaha cayri, igu ceejiyeeloo qofku deershay, camalkaygu ahaa fikirkeeda. Adradaanka jeclaaday haween kulan aboon daawada leedahay tiima meel waliga madaloob naga daawaneysan ku soo dhawaada barnaamijka maasiin madadaalo oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka Star barnaamijkan waxa idin daadisan igoo nadiir maxamed axmed hadaba daawada hore barnaamijka waxa naga baratay naga ku soo martay qaadna majaajilistaal sidoo kale hal abuuro maanta waxa martay nooga mid kamida hal abuurada daada yar ku nool magaalada Hargeysa hal abuur sayb ugu horeen walaal ku soo dhawina telefishinka wana kaaga mahad celina si qurux badan waqtigaaga nagu soo hortay aad buu dhawaay walaal aad buu mahadsan tahay waxaan bogaadinaya TV-ga Star TV iyo nadiira iyo cameraman-kaba aad baan idin soo dhoweynayaa barnaamijyada dhiirigelinta dhalinyarada oo sameysaan waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada wala markala kugu soo dhoweynaa su'aabintina barnaamijka u gudagalay bar waxaan jeclaan lahaa aniga daawadayaasha weyn maanta aad ugu talagashay aad nagu furto maansadan waxa la yiraahdaa duciyaad kaar qabo waxay ku bilaabmaysaa sidan indho doobku yaala kuusoo degdego daymadaada dhowrtee dumar ugu firoonay daacadnimo kooshaar farxad deginideed iyo duusamaanta ereygiyo eegmada dirsoociyo faankaagan dadan baa dadka badi la yaabee iigu deeqodeenay dumarnimada sharaftiyo dadnimadu ku laran tahay iyo dunidan sameeyo laga daahay khayrkeed ka dabaalataa badi door ku yagleeshee libin hoysa deeqay waalid kula dadaalo danahaaga fuliyo waxunkaaga digo oo doorkaagu tuso oo dadaal ku horseeda daayin kugu deeqay mawla kugu deeqay duciyaad kaar qabo bulsho kula dareeno dhib hadduu ku daarana daymada ka dheehdo dareen kula wadaaga mawla kugu deeqay duciyaad kaar qabo walaal ku damqado oo murugtaada diido dibindaabyo baas iyo dhibta kaaga deera mawla kugu deeqay duciyaad kaar qabo xagga wuxuu soo sheegay imika in Ilaahay waalidkii uu wanaajiyay bulshadii jeclaysiiyey sidoo kale waash walaalihii iyo dadkii ay wada dhasheen jeclaysiiyey halkan nagu xoranaya nin rag oo ku doono damaciisu faayo dumar gabi ahaanto dartaa uga tagaya mawla kugu deeqay duciyaad kaar qabo markaana wuxuu leeyahay nin dee rag oo ma garanaysa wanaagsan ayuu Ilaahay kugu deeqay oo dumarka oo dhan keligaa dee kaaga go'ay markana wuxuu leeyahay ubadiinta jecelo daacad waalidiino dabcigaaga haystaa mawla kugu deeqay duciyaad kaar qabo markan waa ubadkiibuu ka hadlayaa oo ubad fiican oo dee baariyay inuu Ilaahay siiyey ayuu markana ku leeyahay ku ducayso inuu Ilaahay ma garanaysaa samahooda kordhiyo wanaagooda dee saaidiyo nolol daay nuursho muxibadu dahaadho dalanbaabi laynba daranbaabi layno daruur caafimaad luu mawla kugu deeqay duciyaad kaar qabo maansadaasi halkaas ay nagaga eegtay intaan kaga soo laaban sayd maansadaasi in markan su'aalaha tooskan kugu talagalay barnaamijkan u soo daadagno in markan leenahay halabuurada inta badan waxay halabuur markuu gabayo ama maasoonayo inta badan madareenkiisu ka gabyaa mise dareen bulshadu ka gabyaa budmaasantay walaal su'aashaada hore aad diyaan u soo noqdo oo ahayd ma jiraan yacni in ma ka gabaydaa xaaladaha dadka kale isla soo darse mise taadun bad wata hortaniyo haddii aan tayda wato kolleydee waxay meelna gaari maayaan laakiin marka hal abuur la leeyahay waxa weeyaan wuxuu soo gudbinayaa xaaladii nololihii ku xeernaa iyo wixii isaga soo maray marka badanka inaan naftayda ku yara daaweeyo mooyaane badanka dadkan toodan ka sameeya wax nala wadaa suhayb waqtigii ugu horeysay suugaanta ku soo biirtay iyo sidoo kale maansadii ugu horeysay maxay idin markaad curinaysay aad samaysay dad iyo laftirkayga xasuusato horta su'aashaasi dee kulli way yara adagtay oo inaanan xasuusan waa laga yaabaa laakiin waqtigii aan ku soo biiray si fiican baan xasuustaayo ilaa 2017-kii meelahaas ay ahayd anigoo dugsiga dhexe oo ku jira ayaan ku soo biiray suugaanta marka badanka suugaanta ma baahin jirin oo qorqori jiray
intan dambe imika labada sanad dambe mooyane inti horumi behinchrin suganta labada sanuban yara qorqorayo aan magaranaysa baraha bulshada iyo ciwaanada aan ku leeyahay yara dhiga marka kulay ma sidii horeysiinina xasuusan baa laga yaaba markaan adoo madamaatay labadaba aad ka gabeeydaan dareenka bulshada iyo dareenkiina aad ka gabeeysaan baa adoo ma jiraa maasuu inaad dareenkaaga gaasho ku dareen hadash aniga laftayda way jirtaa mid aan iskay u sameeyay oo aniga qisay ku dhacday ah qisadii aynu maasadad ka dhexdhinaysan doontaa insha Allah aynu galno maasada waxaa la yiraa intaan dhumay baan iswaayay waxay ku bilaabmaysaa sidan ilmada gudhayee dhammaatay dhabanka gotayee la waayey dhawaqa lumayee idlaaday waxaa dhagartiisa yeeshay jacayl dhinac qura ahaaday isdhiib noloshani la jaartay dhibteedu badda ahaatay la dheeliday waalalowga dhambaalada ay qorayso dhagayso aad u dheeho mar aan darsay dhiiladayda kubtii dhashay ee abuurtay waxaan ku dhowaaday geeri inaan noloshani ka dheelmo isdhigo wiilka dushiisa kolaan ka dhagaystay sheeko nimuu dhibay nambarka caashaq wuxuu dhahay waa duruuse ha dheeliin ee adkayso naftaadana dhiiri jaale si aad dhabdhab uga budsooto anoo taladaa dhammaaya ku dhisay maankayga wiigag ayaan dhugtay weerahaagi dharaartaad igu habaysay dhankaaga ka aadi maayo anigoo isle ma garanaysaa soo kabanayo isku dhiirigelinayadee in aan imika raystay ayaan kolba soo xasuusanayaabu halkaa leeyahay maalmahaad ilaahayd dhankaaga ka deetegi maayo dhinacaagan mar walba ahay waayahay intaan dhumay baan iswaayey intaan dhumay baan iswaayey waxaa dhintay waaxyahayga wadnaha dhinac baa xijaabtay dhulkuna waa ila yaraaday dhankayga markaa cilaysay dambiil cushqi baa isaaqday waxaa dhakafaar abuuray dhaymaa ruuxaan bidaayey mar xaaladaha qaar baa jira aad ma garanaysaa qofkii aad diktoorkaaad u tegi lahayd buu yahay kii cudurkaaga sababay markaa kolley dee waa inuu isagii uun dee dhaymadana ku siiya aye markaan yaro dhaafo aagga waxaa dhaqsay igu yeedha bartayn dhignay balamaheena dhigaaladii baa ku daadsan waraaqihi aynu dhoobnay markaan yaro gaadho goobtii aynu ku kulmi jirnay berigii hore dhallinyaradu kolley imika hudhaladii waxaan la bartay dee seesaska iyo meelahaasaa la iska fadhiisan jiro lagu kulmi jiray ma garatay markaa wuxuu yidhaahday markaan hormaro seeskii waxa dee dareenkaygu aad buu isku bedelaa sababtoo ah meesha xasuus badan bay igu leedahay oo adigan kugu xasuustaa waayey dhalaannimadaan xasuustay kolkaan dhabankayga qooyo si aan u idhaahdooyin ayaa dheegayga qoysay haddana marka aan dhaqaayo ilmada dhabankayga teedsan waxaan u dhigaa nadaafad berigii aan yaryarayn waad ogtihiin oo marka aad waxyar kugu dhacaan si dadka kuu moodaanid ooyeyso biyad iska marin jirtay halkaas indhaha hoostooda marka wuxuu ku leeyahay berigaa sidii aan biyaha isaga marin jirayan halkaa uga dhigi jiraynan ooyeyo imikaayaan anigo ooyaya si aanay dadku u dareemin oohintayda ayaan biyo isku mariya wuxuu ahaa dhambaal caagan waayeel ku dhigay sheeko waxaa jiray nin laga dhoofay kadib caashaq dhixisoobay dhalanteed ku jiray maalmo nafta dhiirin garan waayey dhakhtarad ka wada maagay dhaymihiisa laga waayo dhulka guud ahaantiiba maasadaasina halkaasay ku eegtay markaa waxun bay ka hadlaysaa marka qofku xaalad la soo daristo uu qofkii uu jeclaa waayo aad noogu xiiso waa waa xilliga la yidhaahdo waan iswaa iswaa baa la yidhaahayo qofkii uu iswaayayo hadafkiisii iyo ujeedadiisii ayuu ka leexanayaayo wuxuu odhanayaa yoolkiisa oo dhan wuxuu ka dhigayaa inuu qofka dee qalbigiisu raacay inuu ma garanaysaa sidii u soo ceshan lahaa ayuu ka fikirayaa markasta marka halkaa waxaa kulumaya rajadiisii kale maasadaasi halkaasay nagaga dhaantay sey waxaan malaynaya maasadaasina dareen guud oo bulshaad kaga matalaysay bal ka waran adugu maansoo aad dareenkaaga kaga hadlayso dhinacaas iyo ma jirtaa way jirtaa maansoo igu saabsan oo beri aan
isbitaalka Gooliyowga yaalay oo xaqi weersamee biryaana isbitaalka Jacaylka yaalay aan maansadu waxa la yiraahdaa dooqi habeensaday waxa weeyaan qisadeedu waa waxay ku dhalatay maalin maalmaha kamid aniga oo qadiyo qolkayga iska jiifa ayaa telefoon igu soo dhacay telefoonka mar waan ku farxay markii aan dhigay si laakiin tareen kale ayaa igu jiray markii hore qofteeyad isjeceshiin oo aad ma garanaysaa xiriirin ka dhaxeeyo markuu kusoo qaraaco farxadii farxadda waa waliba tan markaan maalmo kusoo qaraaco inuu maalinka kusoo qaraaco aad buu farxaysaa marka adigu arinkii la sheegay wuxuu noqday in gabadhii nin kale loo meheriyay sida ay ninka la xiliyay ku noqotay marka maansadan dooqi habeen sidii baa halkaas iyada ka dhalatay maansadu waxay ku bilaabantaa sidan cadceeddu hor joogta dabayla hareeyay dabuubta warkaagu ku dooxay quluubta la daalani huunno duruusaha caashaq waxaan ku daleeyay anoo darma seesay ku dooji wanaagga dabeecad samaanta ilaah kugu daahay la daalani huunna ayuu yidhiyo huunadaasi waa inantaasi kelmadda aada bay u jecleedoo qofku wuxuu jecelyay inaydan mar kasta ugu yeesho yeedha waa muhiim marka huunadaas halkaa waa inantaasi aada bay kelmadda u jecleed xaggii aan walaalka odhan lahaa ama ereyo kale adeegsan lahaa waxaan door biday inaan kelmaddii jecleyd adeegsado qofkiina kolleydee waad sii jeclaanaysaa oo qalbigaaga kama baxaya haddii uu jacaylku dhibka yahay ilaa iyo ay ragga qaar gaadhaan ay yidhaahdaan goormaa heblay lagu soo furi wax sidaasaa yidhaahdaan adigu laakiin aanu ma odhan waan isugu dacaynaynaa waay aan sii wado miyaan dayay goorna inaad ka durkayso dabeecadahayga wuxuu leeyahay halkaa miyaan marna dee niyadeyda kuma soo dhicin inaad dee iga durkayso oo aad ma garanaysaa qof kale dee noloshiisa noloshaada soo geli doono miyaan dayay goorna inaad dafirayso naftani diiftaadu damqayso qudheeda halkaasna wuxuu leeyahay inaad naf dee ku jeelan oo ku jecel inaad dee dhibayso marna niyadeeda kuma soo dhicin waay miyaan dayay goorna inaad dadinayso damiir ku tabaaya dartaa u bukooda miyaan dayay goorna daluumahan qoolan habeenadan diiftu dushayda hadhaysay miyaan darsay maalin inaad lumin doonto dareenka dhexdiina ku daalay ku daalay dantayda ku seegay daway rajadaada maansadu aad bay u dheertay intaas idin kasoo qaadan lahayn suhay waxaan kusii siiqaynaa guntii gabagabadii barnaamijka maalmada maanta kugu talagalnay maxaa jeclaan lahayd anigada wadayaashan halkan nagu sii gabagabaysay barnaamijka dad maansa jeceshay dad sidoo kale dhiirigelin jeceshay labada kaad jeceshayd waxaan jeclaan lahay halkan nagula wadaagta nadiiray aad baad u mahadsan tahay adiga iyo kameramaanka iyo bahda star t v dhammaantiinba sidoo kale waxaan halkan aada uga salaamayaa dhalinyarta iyo bulshada kale ee reer somaliland iyo intaaf soomaaliga ku hadashaba kolley imika soomaalidii waa intaaf soomaaliga ku hadashan odhanna odhan mayna inta soomaalida oo dhan baan salaamaynaa soomaali weynba insha allah maansan kusoo xidhi lahaa barnaamijkeena maansadu waxay ku bilaabaysaa sidaan cishqigoo nolosheena hareeyey xiisahoo calashaan xad ka dhaafay innagoo ishelnoo ku casuuman carshigii kalgacaylada dooran ayaan caawaalaylka arkaayey calashaan riyada ila aaday cugashada qalbigaygani jeelan cid kastoo aragtaa ka tegayso la caweeya dugaagyo kaynta casharkaanu dhigana ku duwoobin culimmada hadalkoodana qaadan garan waaye caynkaan yeelo markastoon tabacayni qudheeda caabuqii korodho ee curyaami wadnahaygu fariimaha caydhi igu ceejiilo qofku deyrshay camalkaygu ahaa fikirkeeda cadradaan ka jeclaaday haweenka curubtaan kala jaalay dhammaanba dumarkaa carreeda ku gadaaman ee duruusaha casha ka qaata carrigan barahooda ka aalo arjigooda ma qaabilo caynba mana eego fariimaha caashaq cilmigan baranaaya haleeyey cid kastoo i tidhaahdo bilowna cashar cadow baan ka dhigtaayo duraaya
عيب بعض نقاط تلوين أنا جاي سكاني عيري يا عوج قلبي جي هري عادل بان كبر يا نفس الدادو نرشي ديني مرع سيسو كدبي بتعود كيد يا موقع ونديدو على علمانبا على شان قلبي جي قدرينتو ما استدعى سنا هالكاسين جي أكتي أت بدول المهد سنتين أديك يردمان بهدا ستار تي في إيه والله مرة لواد بنكاجم هذا اللي الناس تروح بعد الوقت يا غنوجو صورتي تاود الجدهاني يجيبها بروح نتاسي نجوا سجل جبيني برنامج كمان المدى ما أنت نجوا طلع قلني أنت كم كل دنا كل كان كل كحيقة واحد كجسيت جنا سيدا يا سلام عليكم ورحمة الله تعالى كفرحي إيه الكاجا صحبت هذا يقرب ضعضع ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفدود لعجو قدرته مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كذهب شيل إيه العك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاجة مالية ديت